xariir jaamac yeesir oo ka mid a madaxda dhaqanka ee somaaliland kana tirsan guddidii lagu soo xulay shirkii gacan libaaxo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada berbera ayaa jawaab ka bixiyey hadal habeenkii xalay tolo ah ka soo yeeray boqor cismaan maxamuud ow buurmudug oo ka mid a madaxda dhaqanka ee somaaliland. Xariir jaamac yeesir ayaa sheegay in boqor cismaan maxamuud buurmudug hadalka uu jeediyey ahaa mid kala diraya shacbiga somaaliland, ugu dambayntiina waxa uu si weyn u soo dhoweeyey shirkii dhowaanahanba la filayay inuu ka qabsoomo magaalada burco. Waana kan isagoo arrimaha iyo arrimo kaleba ka hadlay. waxaa soo baxday oo boqor cismaan buur madow yidhi hadal laga yiqiqsoodo oon hadal dhaqan ahayn, oon hadal suldaan ahayn, oon hadal boqor ahayn, ee hadal aad u daciif oo laga yiqiqsooda. Ummadda Soomaaliland waa isku mid, waa midnimo. Arrinta laysku hayo ee uu ku hanjabayo waxay u taallaa xusbiyada qaranka. Nin walibana hawsha uu leeyahay waxa wanaagsan in looga dambeeyo. Sababtu waxa weeyaan qaranku, xusbiyada qaranka iyagu inay ka wada hadlaan oo ay meel isla dhigaan oo aan cidi ugu tegin ayaa muhiima. Hadalkaa aad ku tidhi oo aad soo dhex gashay, eed ku qaybisay, eed habar jecliya magaalada ku kala sheegaysaa waa hadal aad iyo aad u daciifa oon wax laga yiqiqsooda. Ummadda xaalsi, ilaahay xaalsi ummadda reer Soomaaliland iyo ummadda kale ku dhegaysanaysaba. Waxaan maqlayay boqor cismaan waxa uu yidhi uu amar ku bixiyey, ku tahdiiday riya raac ka noqosho ma leh, ka warwareeg ma leh, ina biixi kama noqon karo, madashu kama noqon karto. Haddii laga noqdo burburka Soomaaliland, hadday ay kow ka noqonayso ku burburayo laga noqon maayo. Waxaanu leenahay isaga iyo cidda la mida ee sharcigu diidan yahay, haddii golaha la keeno Soomaaliland hadday ku burburayso mooye, haddaan weligeed aanay isu imanayn ma ogolin. Shirkii burco ee lagu baaqay ee labada beelood isku xalool xaadhanayeen ee weliba adiga iyo dhinaca kale ku dhawaaqdeen, diyaar baanu u nahay inaanu nimaadno, inaanu nimaadno, aayaha lagaga wada hadlo, nabadaynta lagaga wada hadlo, isu soo dhoweynta lagaga wada hadlo, diyaar baanu u nahay. Haddii adigu waxa ninkaaga waxaan ku hadlayaa aad ka baxdayna, dee sheego waanu ka baxnay, dhaho cadde, adiga ha kugu baxdo. Laakiin anagu diyaar waxaanu u nahay wixii lagu ballamay ee ku dhawaaqdeen, ee haddii aanu nahay guddida guud ee reerka iyo dhaqanka iyo salaadiinta guud aanu qaadannay, diyaar baanu u nahay. Guddoomiyaha xusbiga waddani waxaanu dareemaynay ilaaladii in laga leydhaha laga qaado ama lasoo weeraray. Ilaaladu cid walba mucaarid iyo muxaafid waa ilaalo. Hadday cid uun u tahay ilaalo ay ku kooban tahay ha la sheego. Waxaan taana odhan lahaa, maadaama tallaabada ku tallaabsateen, annaga ayaa keenayna qaar ilaaliya oo amnigiisa suga oo istaafu ah oo isaga ka amar qaatan idinka idinka amar qaadan. Waxaa kalaan ku darayaa, runta marka laga hadlayo, nin baa wuxuu yidhi, nin fakatiir loodhan jiray oo yar hadalkiisu waxoogaa jaajaale ahaa ayaa meel ka hadlay. Dabeed nin baa wuxuu dhaha nimanagu u jiibiyeenoo way u qosleen. Wuxuu dhaha anigu fakatiir lama yaabin, iyo kuwa u jiibiyeen la yaabane. Nimanka maamulka haysta labada askariya anigu lama yaabani, labada gole u jiibinaya ee raajiga ee xaaraanta karinaya ee musuqaan la yaabane. Cudurka Soomaaliland haya ee ragaadiyey ee dilay waa labada gole, golaha guurtida iyo golaha baarlamanka oo beryahan dambe muddadoodii dhammaatay ka dhiganaya waqti dherer iyo ruux raajo muranka asxaabta ka dhiganaya si ay meesha u sii fadhiyaan. Waxaan filayaa taasuna mid imanka soo dhammaatay oo afgoday. Maslax Salabaan Sidde, wararka telefishinka Aerial, Berbera.